kulankani oo ha ilaa 3 qaybood oo kala ahaa shir dhaxmaray jaaliyada deegaanka iyo madaxda booliska ayaar kubada cagta oo loo qabtay dhalinyarada iyo raashin qaybin loo sameeyay dadka masaakiinta ayaa waxba haysan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii loo sameyn lahaa isdhexgal buuxo dhaxmara labada bulsho ee kala ah muwaadiniinta Soomaalida iyo shacabka South Africa barnaamijkan oo lagu qabtay xaafada Kaliija oo ka mid ah xaafadaha maanahan ugu xun deegaanada magaalada Cape Town ayaa ugu horreyn waxaa halka kulan ku wada qaatay guddiga ka socday ganacsatada Soomaalida deegaankaasi iyo ciidamada booliska iyo waliba community-ga xaafadaasi waxana kulanka looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa amaanka iyo nabadgelyada dadka ku wada nool halkaasii iyadoo xoogga la saarayo sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniinta sida bararka loogu dilo deegaanadaasi saraakiisha ciidamada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xil weyn iska saareen amaanka dadka ganacsatada ah ee xaafadaasi ku nool balse loo baahan yahay in wada shaqeyn dhaxmarto dadka deegaanka iyo ganacsatada Soomaalida ah markii uu kulanka soo ilaabay ayaa waxaa 3 qaybood oo wada socda waxay raashin isugu jira bur sokor iyo bustooyinka laga galo dhaxanta u qaybiyeen dadka fuqarada ah ee ku nool deegaanka Kaliija waxana raashinka loo qaybiyay badankiis ka soo aruuriyay ganacsatada Soomaalida ee halkaasii ku nool inta kadib ayaa waxaa halka lagu qabtay ciyaar kubadda cagta oo dhaxmartay ilaa 4 kooxood oo laba ka mid ah ayaa Soomaali halka labada kalena laga soo xulay magaalada Cape Town ayaa waxa dheesha guusho ay raacday naadi kubadda cagta oo ka socday magaalada Cape Town iyadoo halka lagu gudoonsiiyay kaab iyo lacag abaalmarina gudoomiyaha jaaliyada Somali Community Service Muqtar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlahani ay ahaayeen kuwo si wada jir ah u soo abaabulan madaxda deegaanka oo kaashanaya booliska iyo ganacsatada Soomaalida waxaana xusay in muhiimadda laga lahayd tahay sidii isdhexgal wanaagsan loogu abuuri lahaa bulshooyinka ku wada nool waddanka South Africa waxaan ugu dan leenahay ay tahay inaan isdhexgal bulshada iyo bulshadeena aan ka sameynay bulshada waddanka u dhalatay ka hor sameynay inaan xaytay dadka fuqarada waddanka u dhashay aan u qaybinay raashin ciyaartaan oo sidaan u dhacday aad aan ugu faraxsanahay waana sii wadi doonaa community ku nool aan xaafadan Khaliija oo hoos tagta aan Cape Town aan ulajeedada macnaha loo qabtay tartankan wuxuu ahaa in isdhexgalka bulshada aan bulshada aadna la noolahay inaan macnaha si wanaagsan isu dhexgalno isfahamno aan alxamdulillaah si wanaagsan ayuu noogu soo dhamaaday xaafada lagu qabtay howlahan la doonayo in isdhexgal loogu sameeyo bulshooyinka Soomaalida iyo kuwa South Africa ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha amaan ahaan ugu qatarsan magaalada Cape Town waxaana xaafadan lagu dilay boqolaal Soomaali oo goobo ganacsi ku lahaa halkaasi Cabdullaahi Qorshe Television Qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa